أفريكا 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 وبكيدا حلوك مرو أفريكا أفتيدا لنا وحاكا بحايا حالدا عرورتا دربي جيفتا كنو القدها مقالة داني بورا ما أي أحمد حن إسلام مركزنا أي هايستان قبو يدرحمو أن لسوكو بكرين إسلام مركزنا أي نقونيسو ميد أي وحكي قبن وايين مامول كهير قبل إيهير دقمو أي مقالة داني بورا ما إيه قدهان قبل كأوضل ألسي عرورتاني دربي جيفتا أي كردقن مقالة داني بورا ما أي وحيسان هلين حلو والبا أي وحيسان هلين داريال عافيماد داريال وحبرشو إيه سيدو كلي iyo guud ahaan badariyal nafsadeed iyadoo aysan jirin gudaha magaalada Niboorama goobo lagu xanaaneeyo caruurtani idarbi jiifta ayaa waqti waliba waxa la soo darsaa dhibaatooyin ballaarsan haday noqoto dhinacyada caafimaadka waxbarashada iyo sidoo kale saameyn guud oo ay ku hayso hawada guud ahaan ee magaalada Niboorama oo maalmihii ugu dambeeyay si xumaaneysay iyadoo ay jiraan bishanina qabowyo daran oo dhacaya habeenkii waqtiyada dambe isla markaana aysan jirin goobo ay kaga gabadaan qabowga dhaxanta isla markaana waxay indhahaagu qabanayaan caruurtani derbi jiifta ah dhanka kale indhahaaga ayaa waxay mararka qaar qabanayaan habeenkii iyo maalintiiba caruurtani derbi jiifta ah oo isticmaalaya daraagiska kala duwan habeenkii waqtiyada dambe dhalinyartani derbi jiifta ah oo gidaarada ku cabaya daraagiska loo yaqaano xamagta iyadoo aysan jirin cid wax u qabata caruurtani dhanka kale waxa ay indhahaagu qabanayaan isla markaana aad arkaysa caruurtani derbi jiifta ah oo ay waqtiyada qaar dul wareegayaan iyagoo derbiyada hurda habeen iyo maalinba noocaydu isla markaana aysan jirin cid wax ka qabata waqtiyada qaarna aad arkaysa iyagoo cuntada cunaya isla markaana ay jiraan ay u dhaw oo waqtigaasi iska dharqanaya weelashii ay wax ku cunayeen caruurtani geesta kale mararka qaar ayaa waxaad arkaysa gogosha ay habeenkii ku seexdaan caruurtani derbi jiifta oo aroortii marka ay ka kacaan gogoshoodaasi ay iyagana ka daba ay isla markaana ka daba seexdaan aydu hadaba mar aanu u kurgalay in aan wax ku ogaano xaaladda derbi jiifta ku dhaqan gudahaani magaalada Buurama ee ku saleysan dhibaato rafaad iyo daryeel xumo hays iyo daryeel xumo soo food saartay caruurtani ayaa waxa aanu derbi jiifka ku booqanay goobaha ay habeenkii u hoydaan waa 10kii iyo barkii habeennimo isla markaana aan u kurgalnay in aan wax ku ogaano siyaabaha ay u hurdaan iyo waxyaabaha ay isticmaalayaan marka ay habeenkii seexanayaan ayaa waxay caruurtani nooga warameen xaaladda darxumo ee haysata ayaa waxay yidhaahdeen حمقتنا عبي سنة وقت والبعد عبي سنة المحيطين وحمتها أنا عبنه هردا حمتها إني ما بقيم ما لا سكيم hase ahaatee waxa waqtiyo badan laga hadlayay xaaladda darxumo ee haysata caruurtani derbi jiifta isla markaana guud ahaanba aysan wax ka qaban maamulka heer gobol iyo heer degmo oo iyagu waqtiyada qaar iska dhigatira hadalada ay u soo jeedinayaan mas'uuliyiinta iyo culimada kala duwan ee ku dhaqan guud ahaanba magaalada Niboorama iyagoo u yahay baaqooduna mid iska soo daba dhacaya ayaa waxa darsida caruurtani ka mas'uula maayirka degmada
بورما iyo guud ahaan ba golaha deegaanka ee degmadani Boorama iyagu waqtiyada qaar ka hadla un dhibaatooyinka haysta balse aan waxba ka qaban xaaladani ay ku nool yihiin caruurtani isku soo wada duubo dhibaatadani haysta caruurtani derbi jiifta ayaa waxay tahay mid laga anfariirayo isla markaana aysan waxba ka qabanin maamulada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama iyago oo waqtiyada qaarna maamuladaasi ku eedeeya inay waxyaabahan ay ka dambeeyaan bulshada ku dhaqan magaaladani Boorama geesta kale salaadinta iyo oday dhaqameedka ku dhaqan magaaladani Boorama ayaa kulan ay isugu yimaadeen maalintii sabtidii waxay kaga hadleen xaaladda derbi jiifta ku dhaqan magaaladani Boorama ilaa iyo haatanna aan waxba laga qabanin xaaladda darxumo ee ay ku nool yihiin caruurtani derbi jiifta ah وعبد الله داهر وعيس تيفيق عالمي رويال مجالة بورما.